magaalada Bikii waxaa ku sugan barakacayaal gaadhaya 250 qoys oo ka mid a dadkii xasuuqa garbaciisa ka badbaaday maalinkii ogosta 24-keeda ay ahayd ee ciidamada argagixisada ee canfartu ay magaaladaasi garbaciisa xasuuqa ka geysteen, waxaana ay ahaayeen dadkii xasuuqa ka badbaaday dadkooda iyo sidoo kale ehelkooga lagu horlaayay, kuwaasiyo gurguurad iyo sidoo kale lug kaga soo baxay magaalada, waxaana ay ahaayeen dadkii laga soo qaaday qaraf ee la keenay degmadan Bikii. Waxayna nooga warbixinayaan dhibaatooyinkii ay kula kaceen ciidamadii odacaliga iyo sidoo kale jabhadooda argagixisada. Magacayga duuxroblo cadaa waa leeyahay. Duuxroblo cadaa, waxa geed ku nooleyd? Waxaan ku noolaa hadda anu reer gardaciisan ahaa. Marka ilaa waxaan gardaciisan dadkii gardaciisan deganaadan ahaa. Ilaa 7 qof ilaa 8 qof baan ku dhalay. Marka hadda dhirtuna halkay hortada ka bilaabantay haddaad weydiinaysaan. Dhirta aan hortada xasuuqa ku dandeeyay halkay ka bilaabantay haddaad weydiinaysaan. Anagu dad Soomaali aan ahayn. Dad Soomaali oo iska degan oo cid kaleeta ay la oolin baan ahayn. Dadadina waxaan yidhi ansar baa tihiin. Annaguna ansar ma noqon karnaa dad Soomaali aan ahayn baan nidhi. Dhirta horta halkaaday ka bilaabantay. Inay socotada oo tahay iminka xasuuqaaday gaadhay. Markaad naratinana xasuuqayeyna dowladda Itoobiya oo iska joogto calan baad meesha calankii Itoobiya ka taagnaa. Ciidamada Itoobiya federaalkaa joogay, kuwan markaa kaliyaagaa joogay. Marka annagoo iska darisanayno dad shacadahoodna saakiinho inay shaqaysanayso ina dumarku dhariyaan ka reeyaan ayaa unda ciidanay liyuga canfarta oo macluufkii waaweynaa iyo gaadhiyaashii tignikada wata xagga naga soo galay. Markayna soo galayna dagaalka nuqu bilaabeen waan yacnay waxaan tagnay dowladdaan u tagnay. Xeradii federaalkan galnay. Dadkan inta badan waxay ku dhinteen waa xeradii federaalka. markaan xeradii federaalka isku ururinay een halkaa tagnay een calankii dowladda hoos joogsanay ciidankii federaalka si yaroo dhid yar undana nooga dul kaxeeyey afartii baa gaar naga qabatay. Iminka dadka mowdkiisu wuxuu wala jeesaa xeradii federaalka ay joogaan. Mowdka halka u badan ee dad ku dhintan waa halkaas. Markaa inta yarayda niyacday ee miskiidka gashay weeyaan iminka dadka nool ee lasoo daxday sidoo haddanba. Dadku ilaa 13,000 ilaa 14,000 oo qof bay dhamaayeen. dee 700 qof waxaan dhalay baa ka soo daxday dadkii kale mowdkooga halkuu iska yaalla. Dhirta dhacday walaalkay saas ay ahayd. Iminkaagu waan soo barakacnay. Barakicii haddaba dadaarta meesha ka yimiday. dee 100 meelood buu dadkiisa ka kala barakacay. In qaraf baa la keenay, in muliday imatay, in afdanday imatay. intii qaraf imatay Bikidaa la keenay. dadkii Biki la keenay. dee wax weli na og iyo wax weli wax la siiyey iyo cid hay'ad oo noo imatay anagu weli ma hayna dee. markaa saasaan anagu wax dhe. wallaahi ilaa dee rag iyo dhalinyarta way noqortay laakiin anagu iminka ilaa wax 200 qoys waan ka badan ahan magan yahay. xagga joogta. dadkii soo gurgurtay qaraf imid haydeen. haa. hadda maxaad ku lahayd magaalada? ya. hanti maxaad ku lahayd? dee hanti waxaan lahaa qallan lahaa oo hantidaan iska haysto ku shaqaysano bakhaaradan iska lahaa iska shaqaysano. hay. hantina iminka maba doodoonayna anagu dadkayga iyo dalkayga ma lahayn hayda. maxaa ehelkaaga ogeyn? ya. ehelkayga ilmaadeerada ayda dhintay inkastoo aan ku yahan dhalay ayna dhimanin. laakiin ilmaadeeraday way dhinteen. hay. maxaad markaa baaq u diraysaa dadka dowladda iyo dad kale qurba joogta iyo dadka muxsiniinta ee samafalka kheyrka jecel dadkan maxaad baaq u diraysaa? dee dadkaas waxaan u diraynaa walaalahay dadkaas walaalahay dadka hambada ee dhibaataysan dee inay geerida loo siiyaan ay soo gaadhaan waxay gargaar yeelaysa wax u tari karayaan horta qofka bini'aadamka ilaahay baa baahi tiri kara iyaguna baahi tirayaan laakiin inay wixii aan gargaar ay noo tari karayaan dadka walaalahay ayaan baaq u diraynaa hadda inayna soo daawaa ayna arkaan ay meeshaan joogna arkaan ay waxaan ku sugana ayna arkaan. sidoo kale madaxa xafiiska maaraynta khataraha masiibooyinka mudane axmed nuur cabdilla ayaa ka warbixinaya gudaan barakacayaashan ku sugan magaalada Bikii. xaggan waa dugsiga sare ee magaalada Bikii weeyaan. waxaa jooga barakacyaal aad u fara badan baa jooga. barakuc laba qaybood buu ahaa. qayb hore oo markii magaalooyinka dee ay ku hor soo barakacay yaa jiray. marka kuwaas waxa weeyaan waa 550 weeyaan. iminka iyo kuwa kale ka dambeeyo markii magaalada dee ay dhibtu ku habsatay ay canfurtu laysay soo barakacay baa jira. kuwa waxa weeyaan waa 256 weeyaan. iminka xaggan waxaa ku sugan barakicii dambe ee magaalada lagu soo bar iyagoo magaalada jooga la laayay. intii yaraad ee kasoo hadhay markii muli la keenay intii kasoo hadhay qaybtii muli soo dhaaftay 256 muli soo dhaaftay yaa iminka magaalada Bikinala joogta oonaan dugsigana arkaysiin ku jirto oo noo joogta. waxaan u dirayaa ugu horeyn dowlad deegaanka Soomaalida
inay dadkani baraka laga soo barkiciyo dhukoogii inay horta marka kowaad la soo gaadhaan meel wax meel ay galaan oo wanaagsan cunto ay cunaan iyo waxyaabihii gashanayeen inaan ku dardaarayo inay u keenaan haa maadaama hantidoodii la dhacay guryahoogii laga qaatay waxaa dhici karta dad baa jiray markii ugu horreysay yimaadeen darkii keliyata ay wateen ayay la yimaadeen wax suuhu kale ay wataan ma jirin marka magaalada soo dhaweysay dhar bay siisay kadibna aduu caawimaad yaro kooban way heleen se laakiin caawimaadda iminka la siiyey ma kaafinayso caawimaad ka wanaagsan ba u baahan yihiin inta waxa loo keeno wax ka sii badan in loo keeno ayay u baahan yihiin aduu fara badan yihiin ilaa 450 hooyo ayaa oo in qaybna ay muujinayso qaybna ay ciyaal wadataa ku jira caruurta waxa weeyaan waa ilaa 550 weeyaan iyo qaybta waa qaybta gaarin iskuulka gaarin kuwa iskuulka gaarin ay kadhayaa 200 iyo waxay ku dhow yihiin waa sidaan guud ahaan barakacayaashan ku sugan magaalada Bikiyo oo la mid a dadka kale ee ku sugan magaaladaasi Muli ayaa waxay ka badan yihiin 250 qoys waxayna codsanayaan in gargaar iyo sidoo kale loo fidiyo mucaawimo kala duwan